Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ayaa maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Hadaba Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Guuleeda magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi uu magacaabay madaxweyne Biixi. Wallahi waxaan u arkaa inay tahay gidigeenna inuu qaranka wada shaqeyno maalinba meeshii lagaaga baahday inaad ka shaqeysaana waa arrin nagu wada waajiba dhammaanteenba. Waxaan u arkaa markaa kulley anigu waxaan u taagnaa inaan Soomaaliland u shaqeeyo ilaa inta aynu ka hubsanayno inay Soomaaliland aynu ka xaqiijinayno inay noqoto qaran aynu ku hubno inuu ka mid noqday qaramada dunida oo istaaga. Waxaynu ku jirnaa halgan, halganka aynu ku jirnaana maalinba meel baa kugu soo aadaysa oo kugu soo hagaagaysa, waana meel loo baahday inaad ka shaqeyso. Halkii aad ka shaqeysaabana waa meel qaranku u baahan yahay oo aad daboolayso. Ilaahayna waxaan ka barayaa inuu nagu astuuro. Wallaahi arrinta doorashooyinku ilaa imanka shaqada la qabtay waa guddidii doorashooyinka uun. Doorashooyinkana arrimaha ku xidhan ee inay qabsoonto ku xidhani way ka badan yihiin guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinka iyo khilaafka iminka ka taaganna Ilaahay waxaan ka barayaa.